salaan kadib runtii ugu horeyn ilaahay baa mahad iska leh ilaahay baynu runtii u mahad celinaynaa isugun keenkeenay halkan caawa ay bishu tahay 22-kii bishii labaad 2019 waxaynu halkan ka daahfuri doonaa haddii ilaahay yidhaahdo warshad ay runtii ku cusub tahay dalka warshad aan hore runtii aan waddanka looga hirgelin oo la yidhaahdo alshaam sweets ama xalawiyaat ashaami waa warshad runtii dalka ku cusub waa warshad heer caalamiya maan odhan karaa runtii ujeedooyinkeeda iyo ahdaafooyinka ay warshaddu leedahay dib ayaan ka sheegi doonaa نحن سعداء اليوم بهذا اللقاء بكم فأهلا وسهلا بالضيوف الكرام في افتتاح محل حلويات شامية في مدينة هرجيسة صومالي لاند أول مرة أتيت إلى هذا البلد في عام 2003 وبدأنا بتنفيذ مشروع إيلو تانجو حينها كانت هرجيسة تفتقر إلى كل شيء وبدأ التجار وأصحاب رؤوس الأموال بالاستعانة بالخبرات وبدأت تتطور شيئا فشيئا إلى أن وصلت إلى هذه المرحلة ونحن الآن ننقل خبرات أهل الشام بصناعة الحلويات جميعها البقلاوة والكنافة والجاتو والمعجنات بأنواعها ويوجد أيضا من كل صنف من هذه الأصناف عشرات الأنواع الهدف من هذا المشروع أيها الإخوة مصنع حلويات شامية هو مصنع صومالي لاندي يسعى لتحقيق الأهداف التالية أولاً المساهمة في القضاء على البطالة وتشغيل أيدي عاملة 2- إنتاج جميع أنواع الحلويات بجودة عالية لإرضاء جميع العملاء شام سويت هرجيسة أم حلويات شامية سيهرو لوغش لو شاقيبة وحويان مع معان دولكن عربتو آد عانوغا أو ودنكا horo loo keenin kolay ba nooc si aan ugu isleenahay u shaqay horo looma horo looma qaban waxaan rajaynaynaa insha Allah biidhnillaah inay noqoto wax macmacaan tayo leh wadanka lagu sameeyo oo quality-geeduna ma aragtay aad u tayo badan tahay Sham Sweets Hargeysa waa mashruuc wadan ku soo biiray hadafka laga leeyahay waxa weeyaan in dhalinyarada shaqo looga shaqo abuur looga dhaliyo horumar wadanka lagu soo kordhiyo annaguna ka faa'iidno khibradooyinka kala duwan ee adduunka ka jira maanta oo aan isleeyahay horumarkeennu wax badan buu ka tari doonaa insha Allah marka waxaan rabaa inaan in yar dul maro macmacaanada sameeyno iyo noocyada kala duwan ay kala yihiin waxaa muhiim ah inaan ogaano macmacaanooyinkani waa dhowr nooc mid kunaafa baqlaawa macmacaanada wax kale lamid oo badan oo waxaan u sameynaynaa si ka duwan sidii hore macmacaanada lagu sameyn jiray annagu markaas ay tixgelinayna qofka caafimaadkiisa iyo wuxuu jecel yahay inuu cuno soo dadka maalan sokorta qabta waxaan ugu talagalnay inaan macmacaanka bala ku sameyno ama sokorta ku yareyno oo afkaartan isla soo kordhiya waxyaalaha kale xaalado shaamiyo oo kaga duwan aslanahay mashaariicdii hore kale waxaa ka mid ah warshad wadanka ku dhex taala ayaa macmacaanka noo sameysa taasna waa wax nagu soo biiray ilaahay wax ka rajaynaya inuu guul nooga dhigo oo macmacaankeena waddanka lagu diyaariyaa waa wax fresh ah oo caafimaad badan ugu dambeyntii waxaan rabay inaan idinla taabto Sham Sweets Hargeysa kuma ekaaniso daanteen keliya waxaan rajaynaynaa biidhnillaah inaan isballaarino oo franchise noqono oo waddanka oo dhan ka furno ila kulli hankeenu waa sidaas insha Allah ilaahay nagu guuleeyo inaan wadanka meel kasta oo ka mid ah ama barbaraha tubro haato rascaanood inaan meel kasta ka furno xaliyo shaamiyo Sham Sweets Hargeysa iyadoo tayadii iyo quality-gii iyo macmacaanka quality-gooda markaas aan ilaalinno marka xigta waxaan u baahan daqayaa maxay ay qoladan suuriyiinta ay noo furtay xalwiyaad shaamiya inoogana furtay xaafadeennii waxaan leeyahay waa meel loo baahnaa waa dhadhan xaqiiqata loo baahnaa waxaan ka helay markuu lahaa maxayda xitaa dadka macaanka dadka waaweyne macaanka qaba
waxaan ugu sameynaynaa malab buu yidhi. Taasina waa mid aanu aad u soo dhaweynno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa haddii aanu nahay odayadii xaafadda aanu ugu soo dhaweynaynaa oo aanu gacmo furan ku soo dhaweynaynaa oo aanu maxay ahayd macaamiil fiican weliba noqon doonaa. Ahlan wasahlan baan idin leenahay waa marxaban bikum. innagu meesha runtii aynu joogno ilaahay waxaynu ka baraynaa subxaanahu watacaala meheraddaa cusub inuu barakeeyo. kullayna xafladda ujeeddada ka dambaysay waxay ahayd in laydin ogeysiiyo in xalawiyaadkii laydin soo dhaweeyey. weliba xalawiyaadkii oo noocyadoodii kala wada duwan yihiin. waxaana runtii wax ilaahay lagu mahadiyaa. waxaan malaynayaa waxaynu kaga raysan doonaa waxyaabihii aynu islahayn wax khaldan oo ama diin ahaan xaaraan waa ama caafimaad ahaan madarro waa baa ku jiray. ilaahay waxaan ka rajaynaya inu kaga raysano. midda kale aan runtii odhan lahaa oo aan ku gebagabayn lahaa waxa weeye meheraddu xaafadda ay ka furan tahay lafdhabar bay u tahay. xaafadaha kalena way ku fidayaan siday sheegeen iyaguba ama runtii macmiil bay u yihiin. runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka meheraddan ama warshaddan amase shirkaddan samaynaysa waxyaalaha kala gedisan ee macmacaanka inuu naqaano waa arrin aada u weyn runtii oo ku soo korodhay dalkeenna hore aan uga jirin. macmacaanku markaynu inagu dhaqankeenna eegno aad baynu u jecelnahay dadkeennu macmacaanka aad bay u jecel yihiin. macmacaanka noocan ahina dalkeenna kama jiro. anuu reero badan baan leeyaho macmacaanku waxyaalaha ugu badan in laga dirsado markaan dibadaha u baxayo ayuu ka mid ahaa. markaad reero badan leedahayna hadiyaddu waa kugu cuslaanaysaa. markaa dadka aadka ugu farxaya ayaan ka mid noqonayaa haddii alla ka dhigo ee ka faa'iidaysanaya arrintan macmacaanka. waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadka fikirkan soo kordhiyey. faa'iidada laga faa'iidayo macmacaanka ka soko dadka ka shaqaysanaya inta qoysa ka faa'iidaysa ee shaqo ka helaysa iyo aada u badan. marka taana waan ugaga mahad celinaya ilaahay khayra ka siiyo. munaasabaddu waa taa uun la wada tilmaamay ikhwaanana suuriyuun laysu ajaanib. walaalaheenna suuriyiintu ajaanib maaha, waa dad islaamo walaalaheenna. naxnu minhum wahum minna, waa dad walaalaheenna. waan soo dhaweynaynaa, aqoonta aynagu dhammaanna insha allahu. hadday tan tahay iyo hadday tu kala tahayba insha allahu waa ka faa'iidaysan doonaa. ilaahay waxaan ka baryaynaa insha allahu tacaala meherad dadka iyo ummadda anfacda inuu ilaahay nooga dhigo. meherad macno weyn soo kordhisa xagga caafimaadka iyo xagga tayadaba inuu ilaahay nooga dhigo.